السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركله أنيقو عبد ولي محمد ومشهد كبرتان برشاد كمبيوتركا يسيدو كله مولتي ميديا Production Challenge Everything. haddaba maanta muuqaalkeeni waxaan ku qaadan doonaa laptop lagu magacaabo Asus TUF Gaming 15 ama A15. marka laptopkan aad arkaysid ma ahan nuucii hore ee soo baxay 2020ka kan waa uu ka dambeeyay oo waxa ay soo saareen 2021 iyagoo ay ka soo bedeleen sida graphiga sidoo kale motherboardka heat sinkingka ama kuleelka sidoo kale touchka ama keyboardka marka la garaacayo sidoo kale trackpadka marka laptopka aan rabno maanta inaan ka hadalno waa midkan inta aanan muuqaalka gudagalin fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad inoo subscribe gareyso channelka sidoo kale aad inoo like gareyso muuqaalkan iyo muuqaalada kale hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashar walba oo aan markaas soo dhigno anigu waxaan ahay qofkii ku baray adiguna waxaan noqonaysaa qofkii baran lahaa inta aanan laptopka gudihiisa ama waxa uu leeyahay aanan gudagalin waxaan rabnaa inaan ka hadalno laptopka waxa uu yahay graafigiisa iyo dhamaantoodaba kani waa Asus TUF Gaming A15 oo soo baxay 2021 CPU waa AMD Ryzen 7 4800 sidoo kale graafigiisa waa RTX 26 dedicated memorygiisa uu yahay 6GB wattkiisana uu qaadanayo 230 watt memory waa DDR4 16GB wuxuu qaadan karaa asiga ahaan supportgiisa wuxuu ku yimaaday 3200 MHz ilaa iyo wuxuu qaadan karaa 4200 waana dual channel waxaa laga wadaa laba dhinac ayuu ka gali karaa screenkiisa waa 15.6 1080p oona ah 144 refresh rate storagekiisa waa 512GB NVMe oo ah SSD batterigiisa waa 4 cell 90 watt sidoo kale network ama wirelesska uu ku yimaado waa Wi-Fi 6 internetka ama qaybta boortiga wuxuu ku yimaadaa gigabyte internet haddaba marka computerkan waa computer xawaarihiisa aad u fiican yahay sidoo kale shaashadiisa ahaan marka loo fiiriyo waa 300 nits awoodiisa ama PPI-giisa waxyaalihiisa oo dhan aad u wanaagsan yihiin markaan si fiican u fiirinay computerkan waxaan naga maqnaaday inaan ku darno hal shay shaygaas oo aan rabnay inaan ku darno maxaa ka dhinaan kara computerkan markii aad fiirisid in AMD-ga ku yimaado graphigiisa RTX-kiisa oo 2066GB dedicated graphigiisa oo 230 watt gaarayo boostigiisa uu gaarayo ama throatkiisa uu gaarayo computerkan markii aad fiirisid dhinaca CPU-giisa speed clock-giisa wuxuu gaari karaa 4.2 speedkiisa sidoo kale core-kiisa waa 8 throatkiisa wuxuu gaarayaa 16 throatkiisa computerkan waa computer xawaarihiisa aad u fiican yahay haddii aad u hesho storage badan ama waxyaalo badan waxaad dareemaysaa computerkaaga inuu aad fast u noqonayo saas darteeda marka maanta computerka waxaan rabnaa waxyaalo ka dhiman inaan ku dhamaystiri karno haddii aan dhahno waan fikiraynaa computerkan maxaa ka dhinaan karo ama maxaa ka maqnaan karo aan ku fikirno waxa inoo soo bixi karo inaan kordhino RAM-ka computerka markaad RAM-ka ku darto waxaad ogaanaysaa computerkaaga awoodiisa inay yeelanayso awood aad performance-giisa ay u fiican tahay saas darteeda marka waa inaan baxnaa aadna storage-yada ama meesha lagu iibiyo RAM-amka ama kambaniyada waxaan ka doonanaynaa RAM gaaraya 32GB aan dhaqaaqna marka
okay ugu dambeyn waan imaanay oo raamkii waan soo qaadnay raamka aan soo qaadnay waa Luxor 32GB sidoo kale DDR4 waaye waana 2666 megahertz marka waxaad dareemaysaa inuu yahay mid performance-giisa aad u wanaagsan yahay saas darteeda marka maxaa sameeynaa ugu horeyntii waxaan u baahanahay inaan furfurano laptopka si aan ugu kordhino raamkeena laptopkan waa Asus TUF Gaming 15 ama A15 waa arkaysaa halkan ayuu ku qoran yahay waa TUF Gaming laptop marka waxaan rabnaa inaan ku kordhino RAM-dan 32GB halkan ayuu ku xusan yahay waad arkaysaa RAM-kan isticmaaleyno waxaa lagu magacaabaa Luxor DDR4 2666 waana 32GB marka RAM-kan ayaan waxaan rabnaa inaan gelino laptopkan kaasoo laptopkan uu ku yimaaday 16GB marka waxaan rabnaa laptop ahaan inaan awoodiisa kordhino marka inaad kordhisid waxaad u baahan tahay RAM-kii aad rabtid inaad ku dartid iyo toolisyadii aad rabtid inaad isticmaashid because of laptopka wuxuu u baahan yahay in la furfuro marka saas darteeda waxaan sameynaynaa wareen laptopka ayaan gedinaynaa anagoo aan u isticmaaleyno napkin si laptopka uusan garaafo u gaarin okay waxaan sameynaynaa marka laptopka ayaan dhigaynaa marka laptopka waxaa ku xiran 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 bool ayaa ku xiran waxaan rabnaa marka 11kan bool inaan ka furno si qaybtan hoose uu inoogu soo furmo okay maxaan sameynaynaa marka tooliskan ayaan isticmaalaynaa waxaan ka dhex raadinaynaa boolka size-ka saxda ah uu qaadan karo marka ani waxaan isleeyahay labadan ayuu qaadanayaa okay maxaan sameynaynaa marka kuwan ayaan furfuraynaa kan waa boolkiisa saxda ah kan waa iska dhigaynaa kan ayaa isticmaalaynaa marka sida idin sheegay dhammaan boolasha waa inaad bixisaa marka boolasha ayaan furfuraynaa haddaba laptopkii waa aan furnay bismillah marka laptopkii waa kana waad arkaysaa waa qolofkiisa dambe wax heatsinkiga ma wato sida halka Lenovo muuqaalka hore aan ka qaadanay uu watay heatsinking marka saas darteeda marka hadda kan waxa arkaysaa inuusan wadan heatsinking sidoo kale ma ahan bir waa caag waaye waad dareemaysaa okay laptopka waa sida tan wuxuu wataa laba fan oo sidoo kalena GPU-giisa iyo CPU-giisa waa arkaysaa marka mid walbo thread-kiisa ama qabowgiisa wuxuu ka baxayaa qaybaha halkaan ayuu ka baxayaa sidoo kale waxa arkaysaa wuxuu qaadanayaa laba SSD iyo sidoo kale hal HDD ama SSD 2.5 labadaba u isticmaali kartaa SSD-ga labaadna waa kana oo halkaan inoo yaala marka qaybtaana waa qaybta RAM-ka sida idin soo sheegay marka maxaan sameynaynaa ugu horeyn marka inta aan RAM-ka gelinin ugu horeyn waxaa loo baahan yahay inaad ka bixiso bateriga ama aad powerkiisa bateriga aad ka bixiso marka waxaa adeegsanaysaa labadaada cijo marka waa arkaysaa wuu iga baxay marka baterigiisa waa kana si aan kuu tuso baterigiisa waa kana baterigiisa asal ahaan waa kan laakiin qaybta powerka baterigiisa waa kana oo halkan inoo yaala marka waxaan la soo bixinaa marka toolkan si taxadaran ayaad u bixinaysaa marka waa arkaysaa hadda waa safe oo waxaan rabno waa aan ka bixi karnaa marka maxaan sameynaynaa marka kan ayaan wax yar kor u qaadaynaa kan waa iska dhaafi kartaa daartid laakiin wuxuu kaliya daboolayaa dhinaca RAM-ka ayuu daboolayaa marka maxaan sameynaynaa RAM-kii waa kana waxaan u baahannahay RAM-kii inaan jarano inkastoo aan ka soo tagnay sakiintii laakiin dhib ma lahan waxaan ku macbilaynaynaa kan
okay halkan ayuu iska haystay waa arkaysaa qaybtan ayuu iska haystay marka bismillah marka ramka ayaan soo bixinaynaa okay waxaan sameynaynaa marka bismillah ramkii waa aan soo bixinay waa arkaysaa ramkii waa kana ramkan aad arkaysid waa kii aad muuqaalka hadaya ka soo daawateen ramkan marka waa 2600 laakiin asiga wuxuu ku yimaadaa mid ah 3200 ayuu ku yimaadaa marka ugu horeyn waxaan sameynaynaa marka ramkan ayaan ka bixinaynaa okay ramka asiga uu ku yimaado waa kana heat sinking kan ayaa saaran kaasoo ugu talagaleen inuu qaboobo dhinaca ramka marka ramka qaybta port 1ka ayaan ka gelinaynaa bismillah marka waxaan sameynaynaa marka kan ayaan powerkiisa ku celinaynaa ama batteriga ayaa waxa ku celinaynaa qaybtiisa powerka ayaan ku celinaynaa si taxadaran okay marka inta aan laptopka xirxirin waxa muhiim ah marka inaad laptopka test gareyso inuu ramka soo akhrisanayo iyo in kale marka laptopka ayaan daaranaynaa si aan u hubsano okay muhiimadda koowaad waxa laga rabaa displayga inuu inoo soo kaco waxaan sugaba waa displayga inuu soo daarmo oo Asus ku soo qormo okay motherboardka si sax ah u shaqeynaya powerkii wuu joogaa waxaan sugaynaa inuu displayga because of shay markii aad RAM ka bedesho computerka waa uu soo daahaya marka waan suganaynaa ilaa iyo inta uu ka soo kacayo ama uu ka soo saarayo Asuska good wayno soo kacay laptopkeena hadii aan ku dhahno waan ku tuseynaa waa kaasa wayno soo kacay waad arkaysaa marka waxaan sameynaynaa marka laptopka waa diminaynaa laptopka waan diminaynaa waxaan ku fikiray ramkan asigoo ku jiro inaan ku daro midka kale ee 16 kiisa inaan ku sii daro si performance-ga ama speedka ramka uu ugu sii kordho marka asigana waxaan sameynaynaa ugu horeyn waxaan ka bixinaynaa portigan ayaan ka bixinaynaa okay save sidoo kale waxaan rabaa marka inaan ku ziyaadiyo ama aan ku faa'iideeyo ramka markii aad gelinaysid waxaad u gelinaysaa ma aqaan inay arkaysid in kale okay waa arkaysaa hadda ramkii waa kana waxaan rabaa marka inaan u geliyo koodi hore ha isku dayin ramka inaad sidan u gelisid ha isku dayin sidan ha u gelinin ramka waxaad u gelinaysaa kor ayaad ka soo bilaabaysaa marka kor ka soo bilaawdid oo aad sidaas dhahdid oo arkaysaa marka gacmaha idinka kala leexiyo aad sidaas dhahdid inkastoo fookaha ii sahli laayahay oo arkaysaa koo waxa u soo geliyay qaybta kore ayaan u soo geliyay qaybta kore marka u soo geliyay kadib ayaan hoos u riixay oo arkaysaa laba ilka yar yar oo wuxuu leeyahay oo clicking ah macnaha inuu xiro uu awood u leeyahay dan marka maxaan sameynaynaa inta aanan qolofka iyo waxa aan saaran hal mar kale waxaan test gareynayaa labada RAM inuu isla soo support gareynayo iyo in kale okay battery waa gelinay bismillah okay waa daareena waxyara sugaysa ka bacdi inuu noo soo kaco ayaan sugaynaa okay waxyar zoomka out ayaan sii sameynayaa si aad yeela aragtid waayo RAM kalan ku darnay xogeer computerka culays uu keenaa waayo uu damaya uu soo kacaya waa arkaysaa labada RAM ayuu isla aqrinaya marka waan sugaynaa insha Allah hadii aan cilad la kulanana RAM-ka dambe ee 16 ayaan bixinaynaa halka xabo 32 waa arkaysaa way noo soo kacay laptopkeena marka waan iska diminaynaa oo uma baahnin waxaan sameynaynaa marka laptopkeena ayaa xirxiranaynaa laptopka ayaa xirxiranaynaa alxamdulillah sida aan rabnay ayuu inoo noqday laptopkii okay maxaan sameynaynaa marka
shay walba meeshii aan ka soo furnay ayaan dib ugu celinaynaa marka. Okay, wax yar zoom in soo dhaho. Okay, shay walba meeshii aan ka furnay ayaan ku celcelinaynaa. Okay, intaan waa nadiif, waxa dhan waa nadiif. Maxaan sameynaynaa qolofkiisa ayaan ku celinaynaa insha Allah. haddaba laptopkii waa aan xirxirnay, waxaan kaliya inoo dhiman inaan boolashiisa aan dib ugu celino. laptopki waa inoo diyaar masha Allah. marka muuqaalkeeni halkan ayaan ku hakinaynaa insha Allah. waa arkaysaa raamkii aan ka bedelnayna oo aan ku darnayna, raamkii aan ku darnayna waa kana oo halkana. marka muuqaalkeeni halkan ayaa ku joodin doonaa. waa inoo iyo cashirkeeni xiga iyo anigoo ah Cabdiwali Maxamed. waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo cashirkeeni xiga. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.